waddu socon kartaan. Ayb wuxuu adan kusoo qabanaya haday kusoo war ma xaqiiqa internetku mise waa sidee xaqiiqa xagga Facebook dad ma soo qaban karayo waa maxay say ku dhacday mise waa xaqiina I don't know say that saddex qof aan dalbaday saddexdii qof ma soo qaban waan ku soconaynaa insha Allah okay sug hadda Facebook qof aan soo galay hay assalaamu alaykum sug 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 Axmedo السلام عليكم عليكم السلام احمد والله صوت جيبوتي انه تيروريس نقطي اني سومالان حاسد كتوي ويردن برلمان كي سومالي ما انت ويردي اي ان كي انت او دسي ايو سوك هي برلمان كي سوماليا برلمان كي وحي كود هادليان سيدي سومالي aan loogu duulaa jabhad gada bursuu jawuud ka sameeyay ciise haye gobolka awdal goormo ay ka hadan dadku xireenanaga xamarna ma qusayso jawuudina ma qusayso sax marka ismaaciil wuxuu imka noqday terroriska ugu weyn ee Soomaaliland xasid ku ah Itoobiya xasid ku ah qoomiyadda Soomaaliland degan xasid ku ah isagoo dana siyaasadeed kale marka maanta shirkii jawuudan la hadlay madaxtooyada waxay sheegeen inuu sicad ugu dirayo Soomaaliland uu leeyahay ciidan Soomaaliya Jabuuti kana la yucadaan ka gelino jabhada gala bursiga ciisaana ha raacdo sida khaatumo ay u qabsatay dhulka ha ka qabsato gobolka Awdilla xuduudda gabiil ha la geeyo inta soo hadhana waa lagu qabsaday Soomaaliland saacad bay ku qabsanayaan Jabuuti saacad annagu Soomaaliland ma taageersanahay saacad jibuuti gudaha u galayaan waa run axmed oo hadaba way joogan saylciye loo yadaba way joogan iyo lug haya anagu Soomaaliland walaal waan taageersanay laakiin Ismaaciil Cumar Geelle aan wuxuu inantiisa meesho ugu dhiseeyay waxay ahayd nimanka hawiye naqliga lahayn Al-Shabaab ka terroriska ee naqli badan lahayn inuu daarood ku diro haddana maanta Soomaaliland buu ku diraya baarlamaankii maanta wuxuu ku yiri warqado u qoray United Nations-ka igaad ciidan Soomaaliyana Jabuuti kana halkana ka galaan dhulkan gala bursiga ciisu degan ha qabsadaan buu sidaas u jeedaa Soomaaliland maanta way iska aragtay Ismaaciilna umadda u sheeg Axmedow wuxuu qalalaas u wadaa Al-Shabaab iyo ciisi aan terroriska xamar buu Jabuuti ku shirinayaa arrimo siyaasadeed buu Soomaaliland ka wadaa marka intaasaan ku sheegayee ay igu salaanta kana Islaan Wargeel haddii joogi waayo dhibba malatiisu meel yaro gaaban baa lagaga soo baxaya Soomaaliland laakiin haddii fara la soo galo laba saac wallahi inay gaadhin ciidanka Soomaaliland hal saac oo iyo Jabuuti gudaheeda ilaa guudka ay galayaan ilaa guudka iska dhaaf meel kale waan ogaanay markii wax la isku turturay waan ogaanay wixii dhacay ciidanka Soomaaliland adeer maanta way ka go'an tahay ciidanka Soomaaliland inay waddankooda ilaaliyaan inay maarayt xuduudooda ilaaliyaan way ka go'an tahay adeer wallahi inaan ciyaari jirin hadii la kafta kaftan waa la dhaafay adeer ciidanka qaranku bal waa horta wuxuuna soo tuuraan kolka wax soo tuuraan ee jabada uu sheegay ay wax ku soo tuuraan Soomaaliland marka weeyaan talaabada cad ee la qaadayo markaasay taala baladrigiisu laakiin anagu waxaan arkaynaa hadda baqbaqdan uu wado Ismaaciil Margeelle isaga unbay ugu daran tahay Soomaaliland wuxuu ka qaadi karay haba yaraata ma jirto Soomaaliland buur bay maanta ku tiirsan tahay buur iyay ku tiirsan tahay laakiin meel una filayn baa lagaga soo bixi Ismaaciil Margeelle meel una filayn yaa uun lahaa una filayn yaa lagaga soo bixi doonaa Ismaaciil Margeelle odaygaas joog war fadhi baa lagu kari waayey war edebtaada ku dhowrsa baa lagu kari waayey war ciise aamulaa baa lagu kari waayey oo iska dhaaf dadka kale tolkaabaad marise tolkaa un mari laakiin dadka kale iska dhaaf way ku garanayaan tolkaa iyo waxay ku leeyihiin waa nin tolo unbay ku leeyihiin inay iska ka dhaafayaan dadka kale kuma dhaafayaan sida ciise ku dhaafay walaana ku dhaafay la ciise waa idaa nugan laan sideed ka oday uu meesha dhigtay baa yidhaa waa nin tolo waa nin sidan oo ciise gacanta qabta moogtay barbaartiina baabi hadagaysu laakiin dadka kale taas ma yeelayaan adeer ciyaarta Ismaaciil Margeelle hala soo galo meesha marka ay bilaabato yaan anagu jawaabta ay Soomaaliland ka bixiso aan eegayna hadagaysu war ku soo halo war ma lay maqlaa meeshan ku soconaya Axmed Bakir waana ku soconaya ma garad ku socay
horta kolay maanta Soomaaliland ay noqotay quwad ku tiirsa heshiis yani heshiiskan ma garanaysaana ixtiraafka heshiis military baa ku jiray oo dhan walba ah Colonel Habib Ahmed waxa lagu heshiiyay iyo xukuumadda Soomaaliland haddii hal talaabo Soomaaliland loo soo qaado ina cir iyo dhul laga midaysan yahay hadday noqoto ma garanaysaana ay kolay waxa Itoobiya horta soo weerar karaya iyo Soomaaliland maba jirtee taageero walaalnimo iyo taageero military iyo wixii Soomaaliland ka soo horjeesta inaan dab Itoobiyana la kala qaadan oo iyo Soomaaliland midaysan yihiin wuxuu ninkani ka warlaayaa haddii halka hal qori uu ka soo rido horta kolay dadka ayaga waaba naqaanaa xadaabarka elatariya dumarka elatariya ciidanka ma garanaysaana Jabuuti 15ka dumaray 500 lahay qabsadaan 500 lahay meesha ku laayeen intaanu hilibkii geela iyo lacagta ka qaadano anagu waa nagiito sax iyo sagalay oo ma dagaalana anagu siyaasad un baan ku hadalnaa ayaa aqoon ma garanaysaa marka ninkani wallaahi waa dhamaadkiisii meel aan la isku tuqanin oo la dhaarsan yahay buu marxuun iyo nin la faiibsanaya iyo hadduu ina siiyey iyo hadday kalaba annaga wax nagama galin laakiin inaan guudka ku dabaaldegi doonno baan nagu sheegannaa inaanu guudka ku dabaaldegi doonno oonu biraha dooraa lasoo furfuran doonno badna afarta aan siin doonno 30 daqiiqo naguma qaadanayso 30 daqiiqo isagaa lagu jeedinayaa dadkaana waxaanu faranaa ciidankayga halkaa jooga lacagaha ka soo qaata sidii odayaasheenni horeba haddii sababo u galaan unu gala ma garanaysaanay shidaalka iyo wax walba ka soo qaada de waynu isfahmaynaa ilaa dadkaygu waa dad maskax la moogta marka lacagaha unbaa laga qaadanayaa daba musbaarka lagu xusiyo dadkan waanu ka maska xoraynaa ninkana siyaasadda samaroon horta isagiiba ma garanaysaanay qaramada madooba ilaalina isu leeyahay soomaaliya difaacayaa oo ciisihii waran yahay ma garanaysaanay duleedada dira dhaba iyo ma garanaysaana duleedada qoolaji nintiisiiba u dar yeeli waayey oo dhaawacay ciisaha iyo ma garanaysaanay ciisihii maskaxdoodu warbaa soo dhacay hadda warkan aan yaro dhegaysanaynaa warkan aan yaro dhegaysanaynaa bal hadda sugu hataa warba hadda soo dhacay warkan aan dhegaysano in yar oon maaragtay aan wararkan ku sheergareeya hadda kusii soco intaaba intaan meel wax sii raadinayaba kusii soco ifraax ma yarti inuu ifraax ma hadasho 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 waan dhegaysanayaa waan kasoo gelayaa ayo waa yaa ku soconay kusoconay marka ma garanaysaana heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland horta kolay annaga garab weyn buu noo noqday waxa weeye kalsooni weyn baan haysanaa ma garanaysaana 150 milyan baa hay-adda hooga nala galab taagan maxaa inii macaan maxaa inii qaraar baa maanta Soomaaliland la jabu uti waxay noqotay ma garanaysaana ama baktiyaba noqotay amanhaana hadduu baktiya xitaa dhulka ka kooda laga yaaco horta meesha marka Jabuuti waxay noqotay meel ma garanaysaana madfac kur oo ceebooday oo ma garanaysaana dictatorka nasfilas xitaa xasan sheekh baa faaqo ku laadar digirtayda ay ka daadinaya saliid macsaradeeda waxba ii tarmaysada ma garanaysaa sax marka waxa weeye haddii ka dhiga Jabuuti waana suranahay haddaan albaabada axmed bashiir halkaa waan wada joognaa maxkamad ku taalla magaalada muqdisona waxay din toogashada ku xukuntay nin ku eedeysan alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkani waa arabsiya news taabir kusoo dhawaada wararkii xilligan arabsiya news qodobadan kusoo qaadan doona waxa kamid dowladda Jabuuti ee uu xukuumad madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay jabhado ka dhex aasaasto gudaha Soomaaliland maxkamad ku taalla magaalada Muqdisona waxay diin toogashada ku xukuntay nin ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisa dowlad qodobas waxa kamid wararkayga xilligan kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan dowladda Jabuuti ayaa bilowday dadaallo ay ku doonayso inay ku furiso shirqool ka dhanaa jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda Jabuuti ee uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Umar Geelle ayaa abaabushay dad ku nool Jabuuti oo ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise ee Soomaaliland si ay u dhisaan jabhado ka dhanaa gudaha Soomaaliland iyo maleeshiyaad la sheegay in loo dirayo dalka Soomaaliya
talaabooyin kan oo jabuuti ugu adeegaya Soomaaliya oo ka soo horjeeda isfahamka dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa fashiliyey madax dhaqameedka iyo wax garan ka soo jeeda beelaha Samaroon ee gobolada Awdal iyo Sareeyo Soomaaliland kuwaas oo markii hore la doonayay inay shirqoolkaasi ka qayb qaataan madax dhaqameedka iyo wax garadka beesha Samaroon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay in hawlaha Jabuuti wado aanay ku matalin xubnaha beeshooda ka soo jeeda ee dowladda Jabuuti u xulatay fulinta qorshayaasha qarsoon ee ku xilunsan dhismaha maleeshiyaadka iyo jabadaha ay sheegeen inay هاي محل عيسى هو هاقدر كذوام سوق إيراد مرلو إذا سوى عيسى هاي عضو محاضر تاني كذا شد ورا استس باتاني استس باتاي بدو باتاي مجبت استس باتاي وين ورا احمد بشيرو ورا زك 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 غورما غورما اسان وصلني غورما سورا وصلني غورما جرس وصلني انا رحت لو لير باني سمسني كودي ورا تني وين باتاي بل واحد كوشي كيس داو اي واحد ضد كوشي انا ما يوحى وي رجينا ماشي صبوني ورا انا لو لير بان سمسني اني انا سمسني انا واحد وي عيسو حفك war ciisaan lug leer kumad ku garaacaysiin cid kale ku garaacaysiin ciisaan baa lug leer lug leer kisama wariyah zak zak waams war aan imalay maqla maqal ma jira xaqayga war maqal ma jira xaqayga war baa sheer naga sameeyeen iyo waxba waxba la iswaal واروح بقى وير يروح بقى السعوديه بل انت هنا ماشي كثرت اللح بقى 6.8 بقى كثرت بل قراع انت ناس ماشي نقشر قرايبل واحد هو معارض بقى ماشي يفضي هاي ما ما معارض كيف ما مش معارض عثمان امرق لا ماشي يسوي لك لي هادي والله وايق واحد سوق لي سو ما لا ما جبت ماشي ليش سو ما لا ماشي بتجوك ورب باش قراع شاشته وابالك لك اللي جوك جوك سنه war like iyo share labada boqoldhaha like iyo share labada boqoldhaha bal intina meesha ku jirta imiga 6.9 baa ku jirta todoba boqol baa arkaya war soo saama wax meesha ku jira todoba boqol baa meesha ku jiraan malinaya bal intinaasi garaac oo meesha egaan waxba joogjoogsanaya moogtaa waa lug leer baa samaysanay ninkii ciise wiilka ciise wiil lug leer baa samaynay laakiin ciisaas buu dhamaynaya lug leerkaas سؤال مرق العيد كله كم دفناي؟ ها وش كم دفناي يا ون؟ يعقوب بكم دفن؟ ها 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 أتدري وين؟ سوماري مكي أيوة أبو بكم شو الفا ما كسو هاي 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 كولاسون يلو حسني ما كسو كو داس كم أوضح الله برتاي يا مكان السا إل تو تيا ما حوالا يا ناين كا وعلينين مكان السا أنا كل واحد كل هذا أنت صقر تاوين أنا لعقوان هاي استا الحمد لله رب العالمين لكن لعقو ما صقر ماشي ما أنا كان أنا شكل وعصوت العطاء شو ما اللي عنده صعلة وعوي هو يجلس كا على يا وعمنا لقى ما هي يا كم واحد قدر ليه يا هو تلك يتوبيا يبطل يرى العصر عكك يرى لي وقولنا فيك هم أنا كلينا ولا يهلكوا تاكو فلان هلكوا تو اياكو فلان
ta warka yara dhageysan warkana yara dhageysan aan warku ka dhageysan dibadeed baan yaan baash